soo dhawaada saaxiibayaal muuqaalkeena maanta ninkan waa tuug miyaaradda gaariga ayuu dejinayaa si gaariga waxa ku jiro oo uu qaato ugu dambeyn wuxuu ku guuleysanayaa gaariga inuu dejiyo miyaaraddiisa oo caagta isku furaya markiiba wuxuu furayaa gaariga albaabkiisa waa uu soo gelayaa oo wuxuu arkayaa markiiba lacag gaariga dhex taalo oo soo bixinaya qunka ugu horeeya markii uu bixiyo wuxuu arkayaa inay jeexan tahay wuxuu arkayaa markiiba raggii gaariga iska lahaa oo sii socdaan gaariga asagana go'aan ayuu qaadanaya oo wuxuu gelayaa gaariga qaybtiisa dambe raggan waa ay murmayaan ugu dambeyn gaarigooda ay soo aadayaan balse xariifkan waa kana qaybta dambe gaariga uu jiibtay asiga weliba lacagtiisa wato raggan gaariga ay soo furayaan mana dareemayaan miyaaradda gaariga in la dejiyo oo gaarigooda iska kaxaysanayaan ugu dambeyn halkii ay rabeen way imaanayaan oo ilaa hadda ma tibsano gaariga miyaaraddiisa la furay lacagna la qaatay balse way iska soo baxayaan oo sheekadooda ay iska sii wadanayaan gaarigoodana way soo xirteen oo ma ogo inuu nin saarayaan gaarigooda tuugii asagana waa kana oo wuxuu arkay inay raggii ay baxeen gadaalna uu ka soo baxayaa oo kusoo degayaa si uu u baxo markiiba albaabka ayuu furayaa oo wuxuu degayaa asaga oo taagin si aysan raggan u arkin albaabka gaariga ayuu xirayaa oo iskaaga tegaya intuu fiiriyo oo ninkan arrinkii uu rabay waa u hagaagtay sidaas ayuuna ku baxay raggaana maahan ilaa hadda rag tabayo waa iska sii socdaan balse xariifkan ayaa dhahayo aaway gaariga lacagta noo saareed maxaa u soo qaadi weysay wuxuu ku leeyahay waan hilmaamay balse hadda adduunaya oo ninkan gaariga u soo noqonaya oo wuxuu imaanayaa gaariga dhexdiisa balse lacagtii ma istaalo qaybtan xigta ayaan ku dhamaystiri doonaa haddii aad nagu cusubtaan nagu soo biir oo leeg saar muuqaalka mahadsanid bye bye